نبدأ استيل دمانتين با ومركلة يبرامش كيني عرورياد سبح وناكسن ملك السواد نغم مغليسان يسيك السواد نو دغي سينيسان باوحان ودلين هاي سبح وناكسن اخيار تاسي دا توسكا هودا نغلا سعوتاي برنامج كي نينتو هاي نكو قد جرنو حبنا هاد كود دغي سن دون تانا وحاكا من نقن دونا ورئيسي كوبانو هاي نوكا هالا ينو هالمعيدة دا هالقبسي غلا كوچيرا ما صدا وعروي ابوان كي وينا باون حارستي محمد إبراهيم ورسامي حدراوي يسيدو كلا حبينا اينو كغا حالا اينو افر امورود او اينو عاوين كرا اينو حقيتش اينو يولاشا اينو لين حي دينا عمد دالدا يهيساها دبعسن اينو صباح نمدا ساكا وغو طلق اللي دغيسياش ايدا عدا غران كي راديو هرغيسا اينو كوچل بيبينو وحاد كو مغلي دونتان نوين واقياي ودكي ديلي اينا دو عطان وركا جهلو ورانكي كو اوغادي هالكاد كو ودو هداد وغسليد وحمان نقني هداد وغسليد وحمان نقني يهو بلدي عدك ديرن جادكوني قال حي و سينب حاج علي سي قالي و هدو قرن روكتهين بحصن إريدا عدون يهيس تاسنا وحاها لابوري أبوان كيوينا بعمري قي عافمات كبهو سيادية ننكي اي عرنتي سو كولان ساتي تيرو إيا طيبا و أحمد سليبان بدي محمد دمات كبرنامج كينا اياد هيس تاسي صاحب بيان كبغن دونتان بالي ورانا xubinta koowaad ee barnaamijkeena aruuriyad ee subax wanaagsan waxaan idinku hayaa wareysi kooban oo aan la yeeshay abuu jaamac dhagacaleen qaybtana waxaan kaga hadlaynaa xubin aan ku soo qaadanayno maasada abwaankii weynaa ee baahna xariiste maxamed ibraahim warsame saciid adraawi maasooyinkiisa jaadaska badan ee mawaadiida kala gadisan ee qotodo dheer ee uu tiriyay ee baahna xariiste ayaynu isku taagi doonaa xubintan meerise ka mid ah maasooyinkaasi oo aynu bal nuxurkooda iyo fariinta ay xambaarsan yihiin aynu ku dhaadhici doonaa inagoo dhugan doona waxay la joogaa abwaan jaamac dhagacaleen oo barnaamijyadeeni horena qaarkood aad ku dhageysateen oo ahna nin halabuura isla markaana suugaan dhaadhiya abwaan subax wanaagsan
subax wanaagsan walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal waxaa jeclaan lahaa sidii hordhacba aynu dhegeystayaasha ugu sheegnay maansada hadraawi iyo beydad ka mid ah ama bembeersiyo ku jira maansooyinkiisa qaar oo murti la teecaya, bal inaynu dhuganno oo aynu subaxa dhegeystayaasheena radio Hargeysa la wadaagno. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariisto maxamed ibraahim warsame hadraawi. Kolley waxa weeyaan qaamuus inaga dhintay, laakiin ifka weli ku sii nooloo mar haddii murtidiisi dabada joogto loo baahan yahay in wax laga barto casharadii uu dhigayay. Haddaynu siday uu inoogu sheegay inuu wax uga qaadan karaynana, wax badan baa ayaa inoo hagaagaya. Ninkaasi ilaahay ha u naxariisto, godka ha u nuuro, jana firdowsi ilaahay ha geeyo. Wuxuu ahaa waayo arag mug weyn oo adduunyada cilmi iyo aqoon dhaafsiisan innagu intaynu naqaanay kusoo kordhiyey. Sugaantiisuna wax laga geeyoon karana maaha. Beydbeyd in marba in laga soo qaato intaa musharax lagu sameeyo oo ummadda wax laga fahansiiyo unbay u baahan tahay. Wax laga geeyoonayo maaha iyaga wixiisu isagu waa qaamuus ka dhan oo meel yaalla. Waa bad bila xeeliya. Ha. Tudciyada maansooyinkiisa afku siran oo kale iminka marka qaybo ka mid a laga soo qaadanayo. Naftu way iska oydaa marka aamuskeedii cunto loogu iibsho. Waxay eersi badataa markay iima badato fadhiga radiyo. Baryada awaadhee haddaan aana loo hayn aanafada masayrka ah cidi kuma irdhayso. Kol hadday asturan tahay cidi kama adkaatee. Halka ayaheedii awoodeedu yaaliin alamtara fogaatiyo abataqanha kaga dhigi. Waa beyd intaas wax weeyaan kulli cilmiga intaa xambaarsan tahay ee ka muuqata wax sahlan maaha. Qofku haddii uu dhibaato iyo mushkuladihiisu, ninku inta hortay uu adduunka ka ladan yahay, uu asturan yahay, uuna barya tegin ee aanu cid wax weydiisan, intaasu horta sharafkiisa iyo karaamadiisu ay nooshahay oo de nool yahay oo ay muuqataa raganimadiisa iyo waxaa la filaya qofka, waxbaa laga filayaa, waxa la soranayaa intuu iska soo labisto, qofku iska sariigto, intuu isagoon quraacan iska soo tooso, shaarkiisa ruwaalkiisa iyo kabihiisa iska soo dhaashto, dhuux sagaarana waa loogu dhaashtaa baa la yidhi cadowgaaga waan maqli jiray. Waxa weeyaan qofka cid wuxuu yahay cid malayn mayso, inuu waxaysan cidimooga, inuu ladan yahay ayaa loo malaynaya markuu dharkiisa iyo suuraddiisa la arkayo. Wixii ninkaa loola tagaa haddii uu maanta isaga dee aanay ka muuqan hadalkiisa iyo hawraartiisa iyo odhaahdiisa aanay baahidiisu ka muuqan, waa qof asturan oo halkaa maraya. Haddii uu dee ilaahay dhaqaalasiiyo uu iska ladan yahay oo noloshiisii iska deberanayana oo xoogsanayana waa kasii wanaagsan yahay. Marka waa si aad bulshada haybadiiyo ugu yeelato sharaf, waa inaad qof urursan noqoto, ayuu leeyahay. Qof urursan oo ilaashan oo naftiisa ka adkaaday, oo haddii dee wax kastaa kugu yimaadaan ay adag aya kugu adkaatay inaad barya tagtaa, ayaa casharka laga baranayaa yahay. Kow, waxa muhiimadda weyne waxa weeyaan noloshu waxay ku haboon tahay qofku inuu shaqo tago, inuu asturnaado, inuu is-ilaaliyo, inuu naftiisa iyo karaamadiisu iyo sharafkiisu waxay ku jirtaa asturaadiisa horta inuu is-ilaashado oo naftiisa ilaashada bay ku wacan tahay. Qodobada kale ee beydadka ka mid a waxaa ka mid ah alkun laga warqaatiyo, murti laga ulgoostiyo, waa adduun sarbeeba ah, bal inta geebigeediba adduunyadan waxaynu ugu noolahayba waxaynu ku jirnaa imtixaan. Imtixaanka qofna wuxuu ku dhacayaa dee khaladkii, qofna saxii, iyada oo ay adduunyaduba intaa tahay sarbeebta yare loo abuuray qofka bini-aadmiga ah. Waqtigan noolahayna uu cayiman yahay, waqti kooban bay iska yahay. Dee waxa qurux badan inaad ku gelin dhibaato waa ilaaska barashada, waa aqoonta gudashada, waa ammaan ku sugashada, waa ilaah ku garashada. Nafta lagaga eedbaxo, waxaad kaga eedbaxi kartaaba naftan inaad waxyaabaha intaa uu maanta marxaladooda uu soo qaadanayo aad kaga xil bixi kartaa adduunyadan gebigeedaba. Waxa weeyaan aqoonteeda waad baratay, wixii lagu baryay waa lagu baray, wixii lagu sheegayay waa lagu sheegay, wixii cilmi yaalay waad baratay. Waxaa lagaga baahayay deenaad inaad wixii aad naftaada ku daahiran lahayd aad ilaahay la hortegi lahayd in lagaa helo, taana aad liiska ku darsato. Liiska ku darsato waa tahay af ku siran, waa maaso qoto dheer oo kama geeyoonayno. Beediyadna waxaa jiray uu ku odhanayo inaanu qofku ismahadin oo garashada intuu yaqaano aanu ka dhigin. Yes.
بلطانة بحوري سبت ونقية دي ديو ألف كي يأدي دا هاد بسي إكاتو دادبانها عالول كيو أبشت كيدا دهنبا مربا إيدا قشان أيو إبيه إيدا السودانبا مربا آسان دار أيو وحا آدمي قران كارو إبير مران كارديق أيه إنده داري سويين مركا حقا لغا إيغان هو إنده داري سويدون دي قروح دي دي سرير كيدا إيو ميدب كيدا إيو أستاميه إيدور دان هو قروح بدين هين هداد جيد قروح بدون ميل مقارا أكتيدا كويا اللو أو لحرصدو آد كو صوب بحضو أو آد برقويسو قروح دي جيد كايو دنتي لغرها يو جددي لها يو أبوري بوادشي هداد قون تبا كسي قويسان دي دن بباد سيقا شي كسي وين سوما مارك هرداع الباد قويس مارك دنبانا قون تبا واد كاچارتا جريد دي بواد سيق قويس دي دن بباد سيقا شي وحويان وكسي وين يا مرور باميد بكسي وبادين يهي تحانها أرور تيو ودبه هذا سانتا وح أقوانه بسيو وحي إيقمو baratiyo indho way ka badan tahay indho way ka badan tahay ee beedid ku jira dabahuun bay dad jecelan laha afku siran bal kama gooyoonayno waynu saafayna ma sarayno bal dabahuun jaamacow waa maansadu ka maansooyinka ugu xudoodu ay ugu khatarta badan tahay diintaad moodayn ninkani aad iyo aad uga naqeshay oo aad raawi ilaahay oo naxariisteed ee waqtigii ugu dambeeyay waxa nin ilaahay مر والبا وكحرنا لكن ومركي ودى بيسان انتقيه هو اسديبه ونرشي سي إلهي سديبه بها عباده ايو وحكرا او ايو الدوية دن ننكا ساهيدي بها يوان الدون وحبك فرنو ودوكتين وحكام دهاي دي ماسوين كيبو وحيو كاركو تشري وكهد ليه ورها واللي يبلا المرأي وعد إلهي ورشدها السباو الكيو ورطادا لغايب صدي ويلاي داشانها ويرارتها واسيا وهي الرقصة رسولان مركا ليسو كراوعه ni kala bada wax u tan yar wax shadaanahay duuyada wax ku faana in saboolnimo oo saboolnimo intu ku faana hadana halkeedii ugu sareysay isku tootaaga ninka muujana lama arag waan kasto oo suugan soo sameeyay ama libaax buu iska dhigay ama aar buu iska dhigay ama wax weyn buu iska soo dhigay nin ku faana suuganta oo dhibaatada iyo gaajada iyo saboolnimada ku faana hadraw muuya maynaar waxa kamid ahayd deewad wad haysa suuganta waxyo kale wuxuu ha warshada saboolkii waratada la qaybsaday wiil ay dhashaanahay waayo waayadeed soo geel ma wada jiray waris aan kama dhamin walaac siganin hoodan iyo soo wiirsi kuma korin sababo weydiyo wax ma haystay ma dhalin hore lama walaalhiina wala walmaani marka dibtaada iyo waxa naftaada aad ka warramayso xaaladada mar hankaagu weyn ka weeyahay umad yaroo de qoys yaroo guri joogta waa inuu shakhsiyadaada ka weeyahay waa inuu qabiilkaaga ka weeyahay waa inuu qarankaaga dowladnimo ka weeyahay adduunyadiiba ayuu gaaray ninkani wuxuu xulay saboolka afrika iyo ka hadlayaa iyo yurub siday warshadaha dalka adduunyada afrika u boobtay ee dhaqaalahoodii halkaa looga qaaday ay warshadaha loogu sameystay ee dadkiina sidaan u soo eegayaan aanay iyagana ta ku maamulayaanba waa taa waa qoto dheerida maasadu marka ay fikrad iyo aragti xambaarsan tahay ee aanay u kaliya ahayn ereyada isasaarkeeda ee baa u naxariistaa baan hadraawi beyd waxaan doon jeclaan lahaa ku jiray maasada dabahuwan oo haddeer mar dhaweed aynu hadal haynay ha kulli dhulka aniga indhahayga iyo qalbigayga soo jiitay markaan akhriyay aan aad isu dul taaga waxa kamid ah adoonku rabo umadayo deeqdaada intuu hatiyo duntii maqan buu tabaa wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay kusoo dul quban cadhu la dakaamaya deebnuhu baryaday karaan daryeel kama mahad ceshaan shiilaal la darbaysan yahay dihaar iyo gaajo kulul qof doogay markaa ilow siduu u ducan yaqiin xusuusba kasii durduri qof aad shar u diidantahay u doortay si khayr ku jiro ayaa misna kugu duda waxaad uga daaca tahay nin duunyadu mool ku tahay dadkiisuna maashan yahay ayaa misna kugu duda waxaanu daafadahayn haddii loo dhiibay maalkii ilaahay oo gacantiisa ku jirto oo haddana uu sii baahan yahay oo wax kale sii baadi beyd aan lahaaba waxaa ka mid ahaa suugaanteeda ka mid ahayd ninba wuxuu u baahnaa heli waa barhkeedu waxaan buuxsamay un weel badsa loogu talagalay bisna lama yaqaano qofka binaadmigabadsa loogu talagalay bisna lama yaqaano qofka loo sudburaya hadduu buur mugeed haray baryo kuma maqnaadee sowkan baahidiisi iyadoo ka badantii
isna buug ku soo qoray dadkaado soo xisaab xirkaaga soo samee buug aan dhamaanayno weligiiba iska socdo ciid unbaa dadka iyo binaadmiga iyo adduunyadani waxay intaasuba lagaga xilbixi karayaaba waa tahay adigoo kale abu jaamaco danin hal abuuraana waa tahay suugaanta waad ku soo jirtay ruwaayada caan baxay baad samaysay yaanan sii fogeyne sideetameeyadii dhadhansiga suugaanta qofku inuu suugaanta dhadhansado wax loo dhashaa wax la baran karaa mise waa qotodheerida afka siduu u yaqaano bay ku xidhan tahay miya adermay horta wax weeye bulshada dhexdeeda qofka marka uu aada sidaa u dhex martay imika aada maalin walba markaad joogto ama suuqa ama magaalada dhexdeeda bulshada waxaad arkaysaa dee horta qof hadalkiisa kusoo jiito oo aada istaada wariya ninkan wallaahi waa nin oo intaa doonaysay oo dhan ayuu taa taabanaya oo dee qalbigaaga ku jirtay abwaanku abwaanka kale uu kasii yaabaa ee uu isdul taagaa waa mid isaga kasii daran un kulliba dee oo waxay u baahan tahay qofka hadalkiisa marka la dhadhansanayo waa nin xeel dheerida suugaantiisu ay qofka binaadmigaa soo jiidan karto adigoo iska maqan baad oo meel iska mariyabaad bay meel ka baxayo suugaana arkaysa adigoo saa u dul taaganoo ninkaasii dhegeysanaya sidaad u wadaba qaarna ay wadtobigii ka baxayaano ay bayrayaan meel aanad u baahnayn ay la gelayaan qaarna weligoodba ka bayri kari maysidi siday kuu wadaan bay meeshay wadaan ku gaarsiinayaanafkakusaaraya marka waa qoto dheeridooda sida xrutoodheerida qoto dheerida af soomaaliga sida loo kala maali ogyahay iyo afka sida loogu kala heli ogyahay iyo aqoonta ayaa ku tusaysa aadiyaad xubinta hadalka de waa dadku waa kala heli ogyihiin marka qofka xubintu marka helo waa duganaysa oo dhaqaaq iyo joogsi buu ku diidaya gabagabadii dhegeystayaasha subax wanaagsan meeriska u dambeeyaad kaga tegeyso marka aad dhegeysato amaba aad akhriyeyso aada isdul taagto gaar ahaan amaansada hadraabi aynu hadal haynay bal kusoo koob abwaan garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo garaadkiisu suuqaba haddii loola garan waayo gardaru u qaataa ninkii yidhi garaadkiisi xajadu markay gobooda iyo gawda culus joogto keligii nin gaashaantay wuu gola ka fuulaa gadaashiisa unbaa durbaan laga garaacaa labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya maansadaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa beyd uu kaga hadlayo aqoonta iyo in weli maanta maskaxdu madhan tahay aan guul la sugay oo uu leeyahay guuli waa weli waa hagaag dhegeystayaal. Intaasi haddii aynu xubintaasi kusoo dhaafno, haatana waxaynu soo qaadanaynaa xubin aynu kaga hadlayno afar amuurood oo inaga caawin kara haddii aynu ku dhaqanno inaynu gaadhno yoolasha aynu leenahay. Guushu kuma timaada mucjiso iyo sixir midna, balse waa midhaha dabiiciga ee ka dhasha dhaqangelinta iyo dadaalka joogtada ee arrimaha asaasiya. Jim Rohn ayaa qormaha ay baahisay shabakada Success waxa uu ku yidhi, hore ayaanu idhi guushu waa daraasaynta waxa muuqda, laakiin mararka qaarkood waxa aynu u baahannahay cid ina xasuusisa islamarkaana ina tusta sida ugu fudud ee lagu gaari karo. Qormadan dhegeystayaal, waxaanu ku dul istaagi doonaa afar arrimood oo kuu sahli kara inaad guusha gaadho iyo yoolka aad nolosha ka leedahay. Qodobka koowaad, afkaar fiican urso. Markii aan 25 sano jiray ayaa waxa uu yidhi Jim Rohn, waxa uu macalinkaygu baray inaan yeesho diiwaan aan wax ku qoro, waa halka ugu fiican ee aan ku ururin karayo dhammaanba fikradaha iyo xogta iga hor timaada. Ruuxdaasi ayaanan u gudbin doonaa caruurtayda iyo caruurta aan awooga u noqon doono. Haddii aad maqasho fikir caafimaad qaba oo fiican, qabso kadibna qor. Muddo kadib, ugu noqo diiwaanka aad ku urursay, dib u xasuuso fikradaha wanaagsan ee ku soo maray, gaar ahaana kuwooda aad ku dhaqantay ee saameynta ku yeeshay noloshaada amaba isbeddelka fiican ku keenay waayaha noloshaada. Tusaale ahaan, fikirka kugu hagay guur guulaystay, fikradaha waqtiyada adag aad ku badbaaday, talada iyo aragtida guusha ku horseeday. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso macnaha ku jira in qofku dib u xasuusto tallaabooyinka iyo aragtiyaha wanaagsan wanaag iyo xumaanba leh ee tegey faa'iidada ku jirta in dib loo jalleeco. Laakiin runtu waxay tahay inaad dib ugu noqoshada bogogaasi xasuusta ah ee sannadaha badan ururayay ay qiimo badan oo muhiim ah leedahay.
si aad u xasuusato naftaadana u xasuusiso jidka ay soo martay iyo halka aad ka timid. Weliga ahow, qof ururiya fikradaha fiican ee noloshiisa soo mara, qof duwan u sameeya waayaragnimadiisa iyo raadadka uu soo maray guusha uu gaadhay. Arrin hawl yar ma aha inaad naftaada arday u noqoto, inaad mustaqbalkaaga iyo yoolka aad beegsanayso arday u noqoto. Weligaana ha isku halleyn xusuustaada markastoo aad dhegaysato arrin qiimo badan. Waa inaad diiwaangelisaa diiwaan xusuuseed yeelo aad dib ugu noqon karto marka aad ka gudubto marxaladda aad hadda ku jirto. Qodobka labaad, qorshe fiican dejiso. Dhismaha nolosha iyo wax kasta oo la dhisayaaba waxa ay la mid tahay uun dhismaha guriga. Waxa waajib ah inaad qorshe u yeelato. Ka waran haddii shaqadaada dhismaha markaba aad ka bilowdo jaajuurka oo aad is dul saarto. Kadibna adiga oo wada uu qof ku weydiiyo maxaad dhisaysaa, suurtagal ma tahay inaad ku jawaabto ma garanayo ama fikirba kama haysto. Si aanay taasi kuugu dhicin, hawl kasta waxa aad ku bilowdaa inaad su'aal iska weydiiso. Tusaale ahaan, goorma ayaa ay tahay inaad bilowdo dhismaha guriga? Maalintaada ha bilaabin ilaa aad sii qorshayso wejiga fiican ee ay tahay inay ku dhammaato. Sababta keentay in qofku uu mustaqbalka cabsi ku wajaho halkii ay ahayd inuu filasho fiican ka sugaa waa qorshe la'aanta iyo inaanu marka horeba waxba sii nashqadayn uu ku wajaho timaadada. Taasi ayaana horseed u noqon karta inuu qofku welwelo isla markaana mugdu iskaga daboolo waqtiga soo aadan. Qodobka afraad, naftaada waqti sii. Waqti ayay qaadataa in qofku xirfad sameysto. Waqti ayay qaadataa inuu qofku isbeddel sameeyo. Waqti ayay qaadataa inuu qofku wax barto, bislaado, isbeddelo, horusocod la yimaado iyo inuu wax soo saar yeesha. Intuba waqti ayay qaadataa in qofku dib u shiilid iyo qeexid cusub ku sameeyo aragtiyaha iyo falsafadaha uu ku socday iyo hawlihii uu ku soo jiray. Weliga naftaada ha kala bakhaylin inay hesho waqti ay wax ku barato, waqti ay bilowdo inay isdardar geliso, iyo waqti ugu dambeynta ay guul gaadho. Weliga ha u arkin, ayuu yidhi Jim Rohn, inay noloshu tahay waqti ku dhaafaya oo keliya. Noloshu waa waayaragnimo la ururiyey iyo awooddooda oo laga faa'iidaysto, isla markaana si togan isbeddel wanaagsan loogu sameeyo noloshaada iyo nolosha dadka kugu xeeran. Isbeddel kastoo aad samaysaana waa inuu ka bilaabmaa hafikirkaaga oo uu saldhigaa inaad waxyaabaha kugu soo wajahan ku eegto indho caafimaad qaba, isla markaana aad ula falgasho si miir qabta. Naftaada bedel waa qodobka afaraade. Baro sida loo xalliyo dhibaatooyinka, dhibaatada ganacsigaaga ku timaada, mushkiladaha qoyska ku dhaca, dhibaatada maaliyadeed iyo kuwa dareenka caadifadeed taabanaya. Intaba sida ugu fiican ee aad caqabad ku wajihi karto si ay fursad koritaan iyo biseyl kuugu noqoto waa ku dhiiro isbeddelka marka ay tahay inaad isbeddel samayso. Wax ka beddel iyo dib u eegis samee marka ay waajib tahay. Tuur falsafadaha gaboobay ee hore haddii ay caqabad ku yihiin qorshahaaga cusub iyo meesha aad geediga ku tahay. Jim Rohn waxa uu halku dhig kii ugu fiicnaa ee uu macalinkaygu siiyey waxa uu ahaa, haddii aad isbeddesho wax kasta waa uu isbeddelayaa. Hadalkaasi qalbiga ayaan ku qaatay. Waanan hubaa markastoo aan sii wanaagsanaado wax kasta waa uu sii wanaagsanaada. Isbeddelku waxa uu ka bilaabmaa adiga. Haddii aad adigu isbeddeshana oo aad ku ladho dadaal iyo karti joogto ah oo aad qorshayso dhabada aad qaadayso waa ay fududahay inaad ka dhabayso yoolka aad hiigsanayso, ayay majalada Success lagu sheegay qormadan uu ku qoray Jim Rohn. meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhay waxaanu idin leenahay subax wanaagsan mar kale. Waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Hadahan oo kalena waxaad naga fishaan mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulo qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waxaan dhex mushaaxaba waxaan soo qabtay hees waayo waayo soo gashay waa Masii Foge 1964 waa qarnigii hore ee 20aad. Waa heesta waayeel, waxaanay ka mid ahayd ruwaayadu curiyey abwaanka weyn ninka sugaantiisu kulansatay tiro iyo tayaba eebbe cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyey Axmed Saleebaan Bidde. Waxaanay ku jirtay ruwaayaddii la odhan jiray Alla aamin mayisho. Waxa codadkooga toolmo ku kala roganaya Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan.
لحن كاش غرار كلاك على دعينا وحا كودري نكي الحانت يعرنتو ده إبدا قار كا إيب أسيي إلاين حريسي شنها قده غيوة محمد إيغا إلبر إستاسي أيان دي كغتغينا صاحب أيال إنغو وهليو وداغوه ولي جيد ودجوغنا ويوعانت حديث اللواء يوا يالي نفي يوا يهيد وحوض قبا إستاسي نعين بضنو دي كمي دا تانت يمد حبال الروح دونتان يا رجيني وتبنتي يا فرسمدي أنا وسبير محمد شيخ أبو بكر أنت البرنامج كانوا كلا كل مدونه وحن الدين كجتري يا سداسيو نبات قليو وتو يا ردوان الكاغاتي وهور اللقسي والككالي وتوي رضوان اتكاقاتي وهور اللقسي والككالي مركاد وعديو وناك بجرتاد ولي باي وريسا نيساي ولي باي وري سناي سهاي هدي ورغريو قف عاشا ودان وحيو جعلا مركوايا هدي ورغريو قف عاشا ودان وحيو جعلا مركوايا ليجي ككلو وحداري جرا ما عاوق وين وحيل لداي ما عاوق وين وحيل لداي وين واقيه ودكي دي لي هنا دو عتان وركاغا هلو ورانكي كو اوغادي هلكاد كو ودو هداد وغسليد وحمان نقني هداد وغسليد وحمان نقني جيلو قوي قايسيو اسكوما ودرو قوي دارتي اديكم وحبا قارن بالي ورانا معاو قوين وحي لداي معاو قوين وحي لداي إنغو وهليو وداغا أهو وليغا ودجوب نوي وعنتي إنغو وهليو وداغا أهو وليغا ودجوب نوي وعنتي
حديث اللواح يا وايلي نفي يا وايهيد وحوض قبايا نفي يا وايهيد وحوض قبايا حديث اللواح يا وايلي نفي وياهيد وحوض قباي نفي وياهيد وحوض قباي وداقك عماها اسوي دارتيو وحيلو أحيل ولا للرومي وداقك عماها اسوي دارتيو وعين أعين ولا لرومي أتين إسوي نيوية دنان ويالا وحزار ملي أعين ويالا وحزار ملي أعين أتين إسوي نيوية دنان وحسار ملي يا عين ويا لو حسار